horta xeerkani sidaad ogtihiinba waa markii labaad ee golaha uu ku soo noqday mudanayaashuna iyagoo ka gudanaya waajibaadkooga shaqo waxay eegayeen maadaama uu saameyn doono masiirka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshadeedaba sifo dhaqaalena uu leeyahay saameynta uu yeelan doono ayaa markaa mudanayaashu ay ka doodayeen nuxur ahaan sidaa darteed markii horeysay ee la keenay golaha mudanayaashu waxay dalbadeen in uu xeerkan yahay mid kakan oo u baahan in aada loo fahmo sidaa darteed shirgudoonku wuxuu adhoc committee ama guddi gaara ugu diray si ay u soo jilciyaan fahankiisa dabcan waxaan ku jiray markaasi guddigii gaarka ahayd ee loo saaray contributionkiigii iyo wixaan ku dari karaynay iyo waxaan ka bedelaynay runtii waan ku soo darnay sidiisa la mid a waxaan haddana aragnay in uu weli doodiisii iyo ka hadalkiisii uu weli taagan yahay marka aniga su-aashaaad weydiisay ee say kula tahay aada tiri waxaan tala soo jeedin imikana u jeediya golaha haddana aan soo jeedinayaa si fahankiisu u noqdo mid macnaha ku wada baaha golaha xubnihiisa iyo bulshada inteeda badan kow in la fahmo xeerkani inuu yahay mid horta xal u keeni doona bulsho weynta Soomaaliland iyo dhibaatooyinka haysta oo wax ka qaban doono aadna xeer loogu baahan yahay inuu yahay baan qabaa hase ahaatee nuxur ahaan wixii ku jira iyo waajibaadka uu yeelan doono iyo wixii uu magaranaysaa nidaamin doonaba waxay tahay in lays wada fahmo golaha gudihiisa laysla wada fahmo taasina waxay ku suurtagalaysaa si doodiisaasi u noqoto mid laysla meel dhigo xeerkana u noqo xeer noqda mid anfaca bulshada laba arrimood ayaan soo jeedinayaa oo ah in kow horta la fahmo wacyigelin guudna laga bixiyo oo la dareensiiyo bulshada baahida loo qabo in xeer exactly muhiimadda uu leeyahay xeerkan wacyigelin fara badan ay hay-adda caymisku ay ka sii dayso talabaad in golaha laftirkiisa la hor keeno qayb culumo ah oo ka fudwoota xeerkan iyo qayb khuburo ah oo expert markaan leeyahay waxaan uga jeedaa khuburo aqoon ahaanna garanaysa islaamig ahaanna garanaysa dabadeedna golaha xubnihiisa ku qancisa muhiimadda uu leeyahay si golahaasina uu waajibaadkiisa shaqo uga guto islamar ahaantaana xeerkan waas haddii loo ansixiyo horta waxa weeye xeerkan ujeedadiisu waxay tahay sidii khatarta ama waxa riski la yidhaahdo loo yarayn lahaa marka laga hadlayo riskigana laba arrimood ayaa laga eega labada arrimood ee laga eegana xagga riskiga waxay tahay probabilityga ama chaniska uu riskigaas ku dhici karo iyo haddii uu dhaco saameynta uu yeelanayo maadaama markaasi aynu doonayno inaynu xal ka gaadhno oo aynu xal u helno riski maanta jira oo tusaale ahaan shilka gawaarida oo kale bal isweydiiyo oo waxaan bulshada weydiinayaa chanis ahaan inta uu gaadhigu riski galayaayay inteebay leegtahay riskiga markaasi riski gawaaridu ay keenaanay ama ay galaanay wuu sarreeyaa haddii uu sarreeyana macnaha wuu dhici karaa weeyaan markuu dhacana saameyntiisu waa mid weyn oo waxaa la dhahaa markaa high probability high risk macnaha wax halistiisu ay sarreyso inuu dhacda ay chaniskeedu badan tahay markuu dhacana halistiisu ama khasaarihiisu uu badan yahay markaa khasaare nafeed iyo mid dhaqaaleba wuu leeyahay sidaa darteed xeerkan haddii uu ansaxo wuxuu xallin doonaa halistaasi maxaa ahaaday uu leeyahay macnaha taabanaysa dhinacii bulshada nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba markaas waxa weeye inaynu isla fahanno oo runtii way dareemi karaan qabiil kastaaba u dareemi karaa inta culaysa dul saaran ee gawaaridaasi ay sababto oo gaadhig rugmada ayaa waxa weye intaasoo qof baa ku dhimanaysa dabeedna waxay saaran tahay oo keliyaata un qabiilkii qofkaasi uu ka dhashay ama u ahaa markaa xeerkan haddii uu ansaxo waxaan leeyahay wuxuu xallin doonaa culaysyada faraha badan leh ee saaran maxaa ahaade qabiilada saaran wuxuuna noqon doonaa mid daweeya oo xal u hela waxyaalaha aynu ka cabayno dabcan waa meesha loo socdo ee ugu muhiimsanba in maxaaade dadkana ay fahmaan una ka saari doona insha allahu tacaala waxayna ku xidhan tahay arrintaas ay noqonaysaa waxyaalaha qofkaasi caymiyaha iyo la caymiyo ay ku heshiin doonaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto
marka aad la soo degto applicationka tahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.